قبل كان من سوتا يا سوغو سو بحي كومانان سوماليا او اي فغارها ودادا ليك يو بلسبري ميشا اسكا غويان هل كاسي او لوغو دبال دغي يو كودا لوليو ادبا كودا لوليو ومالين اد او فرح سنتا هاي جالية دا سوماليا يكون القبل كان من سوتا اي يدو رونتي اي تهي تني اي كدوان تهي لواتنكي سنة لصودا في اي او دبال دغي ين جالية دا كون القبل كان من سوتا كودا لوليو لكن ayaa waxa maanta laga dareemayaa inay ka duwan tahay midani inay tahay mid ay aad uga duwan tahay sanadadii la soo dhaafay waayo waxa jira sanadkani waxaanu leenahay dawlad federaal ah ee Soomaaliya ay runtii ay ka jirto munaasabadan kooda luulyo ayaa ka soo qayb galay kumanaan Soomaaliya waxa halkaasii iimaan doona kongresyada gobolka Minnesota ee senatorada iyo waliba Congress Keith Ellison waxa kale oo nasiib u yeeshay halkani ka soo qayb gali doona qaar xilibana ka tirsan dawladda federaaliga ee Soomaaliya xiliban Bishaar Ugaas iyo xilibanada Saadiyo ayagu ay fursad u heleen inay gobolka Minnesota ay la ciidaan farxadana ay la qaybsadaan maalinta xurriyadda ay tahay ee kooda luuliya ee gobolka Minnesota Soomaaliya ha noolaato Soomaaliya ha israaxdo Soomaaliya ha midowdo qabyaalada Allah naga saaro Soomaaliya ha israaxdo waxaan idin koobay minnimo waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta idin kala soo qayb galno annagoo xildhibaano Soomaaliyeed ah xafladda qiimaha leh oo aad ku dhiganaysaan waqooyiga Mareykanka gaar ahaan Minnesota State oo Soomaali aad u ballaaran ay iskaga yimaadeen gobolkan Daafis iyo gobollo kaleba una taagan inay helaan dalkoodii iyo calankoodii oo dib u soo noqda waxaa la rabaa inaan midowno isku xirnaan iyo horumar inaan ku gaarno waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan oo ugu hambalyeynaya feestada qiimaha leh oo lama ilaawaanka ah oo aan taariikhda ku lahay Soomaaliya ha israacdo Soomaaliya ha israacdo assalaamu calaykum dhammaantiin waa idin salaamayaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta isku soo baxa loo feesteenayo maalintii ay dhalatay Soomaaliya aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa waan idinla qaybsanaynaa farxaddan weyn oo aad iyo aad u ballaaran waxaana rajaynayaa Soomaaliya inay mid noqoto ee cagaheedana ku istaagto Soomaaliya toosoo anigoo raxma ruuxi ah waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leeyahay walaalayaal waxaan leeyahay isku duubni ayaa wax lagu noqdaa isku duubni ayaa wax lagu qabsadaa Soomaali qabiil waxba ma tariko qabiil wax tari kara ma jiro Soomaali waa mid waxaan leeyahay inaan tus qaadno oon qabiilo tuurno isu tagna inaan tus qaadno oon qabiilo tuurno isu tagnaan tala ku goyno loo taaganye saasaan leeyahay Soomaali ha noolaato After 22 years, Somalia is coming together as a nation. After 22 years, the chaos is going down. I went to Somalia only about 2 months ago. aad iyo aad baa u mahadsantahay liban farxad weyn weyn oo ballaaran bay tahay waxaan halkan ugu diray hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan walaal waxa weeye waa tani aad iyo aad bay ii qiiragelinaysaa aad iyo aad ayay dadnimadeeda jiritaankeyga Soomaalinimo u muujinaysaa maadaama aan ku nool dhex noolnahay mujtamac aad iyo aad iyo aad u kala duwan aad iyo aad bay qadarin noogu tahay qiimo noogu tahay sharaf noogu tahay inaanu muujino Soomaalinimadayada
بسم الله الرحمن الرحيم وحان آدوك فرح سنة هي إنا كسو قيب غلامانتا مناسبة دي كنتون يسدحاد قرن كسو ماليات لو سمايو يدو وليبا سنة كان إكدوان تهي سنة ديه كالي أنسو سمين جرني وايو سنة كان وحان هي سنة دولة رسمي الله أقون سنة هي ليبان حسين تلفزيون كقرن كسو ماليا لايف قبطة دبالدقات كودة لوليو